وحقلوا قرآنك اللي قلت شيئا قصة يوسف قصة يوسف موضي دقوا هاد موضي سهل لن يروها نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك وإن كنت من قبله لمن الغافلين يوسف قرآنك قرآنك وقصة أم عن قصة يوسف هل عنوان ما كسوق هذا يوسف عليه السلام ولا له ويحز دين عيل بيكون ردين لما سفر عيل كنتين صومرين بيبيا كده أصدى استنادين يوسف باكك صوبحي ويقادنوا عزيز مصر بغر كي مصر بيك إيبيين فتربى وترعرع في قصر ملك وحاو كبر بار النبي يوسف بغر قصر يسوق نح بربارك قروح دا آدم أولاد دي سيلاهي وقدرين كالبرد با نبي يوسف لسي كالبرد كالبرد كي كلان بني آدم كأدوية دا كنو لو نمبر لو قيبي بالي انتو نبي قروح ليه مركا كالبرد كي كلا آيا بني آدم كلا لو قيبي من سنك كغد عدي من انده كغد عدي من فورمك كغد عدي سوما عنده سو سلاما من هذا الكي كغد عدي قارب هذا القروح مضان هذا المعارف دغاي كغا دحداي نيم با ميل بو كوروح بدنيا ولكن يوسف عليه السلام حاضر مليسا شطر الحس شطر الجمال ادم اولادي سقروح دي الهي او قدري با ليدي كلا بد انت الله سو قادي با نبي يوسف لو دغه كلي مرغا سولي با كبر بار بقر غريغيس نيكا دالن يرادا اي ليدي قروح دي بني ادم ك لوو تلا غلي كلا بد با كلي لوو ديقو لسيهي naagta ninka la kulantay aragta maxay soconaysaa hor maxay soconaysaa ka ka sunnaa bay soconaysaa inuu ku dhaafin ya sala boqorki haweenaydiisi boqoradii marwadii boqorka ayaa mar alle markay yusuf way diranaysaa la wa qulaamkaygu waa adoonkeedii ayaa ka gato iibsaday socodkiisa la yaabta suuradiisa la yaabta gaamihi se la yaabta formigi se la yaabta sujeedki se la yaabta sojeedki se la yaabta waadana wallahi kan inuu ku dhaafin ya salaam ya salaam laakiin waxay ka warqabin shakhsigaani shakhsi caadi maaha waa shakhsi ilaahay ila sanay weeyaan xil boqorku uu ku maqan yahay socdaal ayay albaabadii oo dhan soo xidhatay boqorada daaiman gabdha ag jooga u khidmeeya ragna aqalka ilaaliya dhinac walba ciidan baa ka taagan ragii ciidankeena waxay tiri dibadda banaanka ka ilaaliya guriga gabdhihii u shaqeynaya khadamkaygana waxay ku tiri waa fasaxantiin toddoba albaab baa culimadu qariyaan toddoba albaab oo isku xigtay soo qufulatay markaasay dhar foolxuna u soo xidhatay yuusuf se u dirdiranaysay ku tiri yuusuf hayta laka way ku tiri hadda aqalka ani adigu ma ku hadhay ugu maanta deeqol kana wa shaqaysanay la ilaaha illa allah bal ka warra arintaas hadayna keen hel lahayd salaaga sunay la mid baa la sheegayo maqaxay bu fadhiyo in sheekha ag fadhiya marka gabadh baa dariiqa maraysa marka dhar fool xusidata marka uu sii eegay marka sheekhi baa ku yiri war in وقل للمؤمنين يغضوا من ابصارهم كعمل فل كعمل فل آية دا كعمل فل مركا يقول الشيخ وزيناها للناظرين بيا بقلبي يا سلام مركا الشيخ يقول ور آية دا معماها ماشي دي ما تجيب بكير آية داس وزيناها للناظرين وهل كيه والنجوم في السماء واحد دقاها واحد وجه وحفظناها من كل شيطان الرجيم باكو حكتا مركز يا اخي اتق الله هيج كجس فما بالك محاض ملين بقر حوين يديسي وقبيي يدا دشيده ام سان نعمه دلتا لك ور واسلام بقر دين دل يرى او شاب اقل اي كدخيرتنا كورما مرغا بي كلهده هي لك يوسف ادق يعني قوم باقل كو حدنا عيد كلو كما هرينه اي كالا بي كتري قال معاذ الله انه ربي احسن مثواي سمحك قال معاذ الله
إنه ربي أحسن مثوايا إنه لا يفلح الظالمون إنه ربي وبقرك وحوجدا بقرك أيوه وربي وكيم عنها إبربريانيقا إذن كان نسحدنا إيقاديي إنه لا شيء ذا ما ماركتاني إنتو يبسدي كفالق هذا ويان إن أنحاس كيسا أن ماركتاني حمان أن ألتقى إلهي ما كان مقا قلي إلهي ما كان مقا قلي سدانا ما السمايو إلا قف ظالما مويانا ظالمنا ما أفلح وصلي رسولك ظالم كنا هي ما أفلح يا بوكي بس جزاك الله خير يا مركز يا كتر أقل قف الذي سوى قوى وحانا كاد البدي هدانا دي السمينا جرسك جرسك واتخانا ما نوم لنا جرسك سمح جرس جرس هيا كود فنيا كم بلال باتر هذا كور أما كم بلال سكنا لأن عيدا كنتي سو قلال هيا أرانا يعني كاسي إنو يقصبو الربي هلا يقبطو هلا يحرق هل كان لو بقول ردينا دب دم الله أرك مال أسباب تيورنا ويكا سو حرانت وابغرد هوين إيديسي أقل الله الباب دي ودنا ويسوق فلته وحرت وانين دلني يرى دار فالحنا ووصو حرته مركبة واركيا ووجيدة واركيا ولكن برهان تي إلهي باتمد عز وجل برهان بأنبياد الله سعوده برهان وحال إلى إلهي با إلى لنا وعسمة إن قف كدع إلهي با أودي دون والله إلى لنا يا يوسف عليه السلام ما استاقينه وعودي واد قشي وحاد دون تسكسنا مؤرد إنا قدت قلنا ما أنت وحسكوا أخيان إلهي بغفور رحيم إلهي بغفور رحيم وتوبتك يعني الباب كور ضيب لي واستبق الباب با إلهي القرآن كإلهي كشيك سوما وعلى الباب كأوهر يا مركو قبطيبا قفل الذي يدا حيثتا إلهي الباب كأوجب يا مركب إلهي بغفور حدنا وإياك كي كانوا كور دي حدنا سامر كو قبطه بلو او كلا جبال الباب قفل كو دبا كلا جبال هذانا كي سدحات هذانا كي افراد وعلي كي تدبا مركو غاري ايس سوديس هديتو الباب كي تدبا مركو سدا افر النبي يوسف وها هور جوغا بقركي يعيد كيس فلما الف يا سيدها لدى الباب قالت ما جزاء من اراد باهلك سوءا إلا أن يزن أو عذاب أليم يدي بهذا المركب ويتوت وعيتني نك رير كاجي الدم عينه كاد فرح مايو أما الجسم حيبة حيبة تعين لقصة مايو سو أمين لعذابه أما سو إن جاك الله تحوصه معه وهذا قارك يوم يقسم يبي كتير يوسف نوه الله مي أيضا يريني سيب الوضع جدادي بركاوا يوسف لقوا يدسي ذا كوكا لبيح ميسان محكمة ده لقوا تاجي كما ضب ايتاك ديا جوغا اقلكا ان يرو يبالي ولا شيء داي دشو خبر يرى اي وحي او marka waliba gurguranayo hatta hadalka wali aanan keenin ba oo xilliga ubadku ay hadlayeen aanan gaarin aya la idhi kaaba aqalka joogay yusuf ba idhi kaana maxkamada hal keenay buu kaana maxkamada hal keenay mayd mayr ha boqoradii markii loo sheegay waxay tiri qaado geeyo بغر جوحر قادو جيا وحيله معناها يوسف سنة ما أنت الدنبي قنو قبح ما يؤوب كل حجرة لكن وحي أغين ومن يتق الله يجعل له مخرجا باك قرصون يكا وفق إلهي كبغ إلهي كعب صدا عريري كستو الله شو درسا مالو كبح مالو كبحانو يلا با إلهي كي رب الله كان محكمة دي يوسف هذا الأوهام له لا دي وين هذاش يا مرقاتي عزتا يا كنان هاي مرقاتي إلهي إذا كيسكو هذا البوز المه يرى يقرقرنا إيه حتى إيه هذا الكولي أنا كينين أيا يدي قميص يوسف الله بارو حقه ورادو كد اللي عسيا هينا إسقى بين الله يدا روش يجي يسي أو قصب يو إسقى علينا يسي قميص جيسو حق دم هادو كد اللي عسيا هينا يدا قصب يسو كفر حيو دنا حق دمك حقنا يسي وعلى أركي هالقيد قميص كنت كد العصا دورك كد العصا هدو قفكو إلهي كبقو وإلهي وحسوستو عديري كستو أدقشد
meelad ka baxday ilaahay ku sameeyin hadaa tiradid waxan wa haaran oo wad gashay iska laaqo oo waxa doonta eeg oo waxa doonta cun oo waxa doonta samee oo tirad ilaahay ba qafuur rahiima waxa halis u tahay in marka dhiman sana qaatimada ka xumaat nin saalihiin ta kamida salafu hadhihi al-umma ayaa waxa culimadu ka sheekayaan kutubtu ku qoran yahay taariikhdiisu xajku u socday baa leeyahay ama safar buu ahaa sahaydi baa ka go'ay sahaydi ma laba beer oo dhexdooda isagoo hilin wadadii yareed maraya ayuu arkay xabad tufaax oo dariiqa iska taala dariiqa iska taala uu qaatay uu gaajoonayay uu ka baday xabad tufaax markuu ka baday calooshii ku riday gaajadii ka yar damtay ka dhaadhacday ayuu yidhi xaqa naas baad cuntay ayaa ku fasaxay nuskii kaluu iska qabtay beertii buu yimid nin beerta ka shaqaynayay uu ku yidhi beertan maadigaala maya waan ka shaqeeyaa maxaa dhacay waxaan u maleen tufaaxani beerta inuu ka soo go'o dariiquu ku dhacay waan gaajoonayo nin socota ayaan ahaa nusna waa ka cunay nusna waa kanoo waa iska qabtee nuskan cunay ha layga cafiyey bu nuskan ha layga qaato ninkii beerta lahaa baa yidhi anu beerta ma lihi waan ka shaqeeyaa laakiin ninkii beertan iska lahaa maalqabeenkii halkaa buu degan yahay u tegi isaga hadduu kaa cafinay isagay taallaa hadduu kaa cafinayna isaga u taallaa halkii buu ugu yimiday markaa markuu u warramay ayuu horta nuska halkan iska soo dhig buu nuskanaad haysato halka soo dhig uu dhigay nuskaad cuntayna kaama saamaxayay buu ilaa shuruud shuruud baa kugu xidhi haddaa shuruudda aadii buuxisin uma kaa cafin waa maxay shuruuddaas inan baan dhalay buu aqalka iga dhex fadhida ma aragto ma maqasho ma hadasho ma qabato ma socoto gabadha shantaa arrimood ee kuu sheegay leh haddaad iga guursato un baan kaa cafin haddii kalena nuska iga aad iga cuntay waa xaaraan oo aakhiraad keeniye orod iska socod buu ku yidhi ma aragto ma maqasho ma hadasho gacmaha ay wax ku qabata ma leh lug ay ku socota ma leh maya lahayd adigu ar maxaa odhan lahayd masheega way adag tahay soo ma war nuskaase nuskaaga aakhiraha la tega buu odhan lahaa tan lixaadkiiba ka wada maqaya maciduu saaruu rabaa odhan lahayd maciduu dul saaruu rabay laakiin ninkana waa nin muumin oo aakhiru ku xisaabtamaya waxa uu ku xisaabtamayaa xadiidkii nebi maxamed ee ahaa luqmad xaaraana qofka afkiisa geliya afartan maalmood soon iyo salaad iyo duca laga aqbali maayo dhakhtarada zamankani waxay baadheen cuntada qofku maanta uu cuno nafaqada cuntadaa jirka meeqay ku sii jiri kartaa waxay ogaadeen afartan maalmood inay tahay waa afartanka nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam uu waxyigay noogu sheegay luqmad xaaraana ninka afkiisa ay gasho ee calooshiisa gaadho afartan maalmood soon iyo salaad iyo duca laga aqbali maayo buu rasuulku yidhi taa buu markaa ka fikiraya asxaab ninkani waan guursan buu yidhi ma layga cafin caqdigu markuu dhaco waan kaa cafinaynaa intaa ka horaysase kaa cafin maayo ninka dhallinyaradu daa'iman wuxuu iska jecel yahay gabaa qurux badan soo maha oo cad oo dheer oo laankaayo maasha allah ninkana gabadh macduurada loo bandhigo shan ceebood lagu sheegay arag la'aan maqal la'aan hadal la'aan gacmo la'aan luga la'aan haddana waa aqbalay ninkii markaasaa caqdigii lagu dhiftay markaasuu odagii baa yidhi haddaba mar hadduu caqdigii dhacay waa kaa saamaxee caroosna waa tahe inantii waata qolkaa ku jirta way ku sugaysaaye orada u galbuu ka yidhi adigu haddaba waa xaaskaagii isagaa markaas la sii hadlayo wuxuu yidhi haddaad la hadashana ku maqli mayso haddaad is hortaagtana ku arki mayso haddaad maarataana ad u qayladana ku maqli mayso haddaad gacanta u fiiqda gacan ma hayso haddaad ka ictiraada kici mayso markaa buu yidhi maxaa la samayn marba waad ku jirtaa ee waad gashee ilaahay baana kula soo doontay aakhira naartaa ka badbaadide iska salaam malaa'igta ilaahay baa kuu jawaabi doontee dharkaa buu soo galay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu markaasa aqalka bartamihiisa waxaa loogu diyaariyay gabadh aadmood quruxdeeda iyadoo kale adduunka aanan oolin oo loo malaynaayo xoorolcayn samada ka soo dhacda inay tahay oo wixii la sheegayo dhan waxba aynay ka jirin indhihii bay qabtaa maqalkii bay qabtaa hadalkii bay qabtaa socodkii bay leedahay gacmihii bay qabtaa markaasuu joogsaday malaha anaa qaldanoo qol kale ayaa soo galay maya bay ku tiri sawjadaadii baan ahay ii kaana bay ku tiri
markaasuu ku aabahaa sidoo igu sheegay si ka duwan bay u dhacday xantu waa xaraam bay ku tiri aabahay xaman waxa uu ka yiri aniga ay sheegana ku jawaabiye ma aragto igu yiri sawdagay arkaya ma ma aragto oo inantaydu macsiye ma aragto weeyaan oo ragga ajaanibta ما أركت ويا ما مقشوه وحي الله النبي محمد كعري سيني ما مقشوه يا ما هذا شو ذكري القرآن هذا لأنك إذا قلها الله يسموه يعني هذا الإله كعري سيني كم هذا شو ما قبطه لن أجانب أولي قد قعنت إذا كم يقبل ما سعطه لغه يقع مال إله وكعرون أيو وما يأذيك سنو لغه يقع كم يمرين بي صدا سوابه وجداء سيك الحمود بكتل ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ميلو سكف لين اي ارزاق دي لهيك سيي بارتي بال سيي غبدي وبق غبدي مال قبيك ودلنا وا لو دسي اعظم من هذا بال روحه كسي قيمه بدل وكسي وين نيكا صالح وليغا ها يا غبدا مطيعه هيد ابيهد هويدت تلدا ابي هويه كو غوريساي اي تلدهد انا كو سكون اي تلدا لبد والد اقل كو فدينا waxay ku curteen labada qof markay isku tageen imaamul aacdam bay ku curteen imaam xaniifa imaamul aacdam imaam nu'maan bin thabit imaam xaniifa imaamka a'immada oo dhan imaamka uu ahaa ee imaam maaligna wax baray ee imaam maaligna oo imaam shaafici wax sii baray shaaficina imaam axmed wax sii baray imaamul a'imma baa la yidhahdaa waa imaamul fuqahaa sheekhaase gabadhi iyo ninka saalixa markay isku tageen weliga ilaahay ee cilmigiisu maanta adduunka o dhan uu buuxiyey ee faqiyaha ahaa ayaa ilaahay labadaa qof ka soo dhex saaray war walaalayaal lan yaray haddaan ilaahay ka cabsoonno oon ilaahay dhabu rumayno oo daacadda ilaahay ku dadaalno oo sida ilaahay naga raba aan yeelno sidaan doonaynaa nolosha adduunyada ninkana laynooga dhigi war may maqlaysaa dhalinyarnimadaada ilaahay ku xidhnow cabsida ilaahay baa meel walba galaysa ogow reer wanaagsan cabsida ilaahay baa kuu haysa arsaaqad barakala cabsida ilaahay baa kuu haysa oqoon wanaagsan cabsida ilaahay baa kuu haysa sharaf iyo cizi cabsida ilaahay baa kuu haysa hadday cabsida ilaahay meesha ayna ku jirin waxa aad baranaysaan waxba kama jiraan ogaada injineer waa inuu alla ka cabsi yeeshaa dhakhtar alla ka cabsi waa inuu yeeshaa dhairektarku alla ka cabsi waa inuu yeeshaa wasiirku alla ka cabsi waa inuu yeeshaa madaxweyne alla ka cabsi waa inuu yeeshaa taajirku alla ka cabsi waa inuu yeeshaa faqiirku alla ka cabsi waa inuu yeeshaa alla ka cabsi nolosheenna hadduu ku jirin waxa aan baranayna waxba kama jiraan ogaada wadanka maraykanka bari annagoo joogno jamaaca ayaa lanoo sheegay nin ree soomaaliya oo masaajidka meel 40 kilometer loo jiro ayuu ku nool yahay ninkii baa lanoo geeyey da'diisa waxaan ku qiyaasaynaa 65 jir waa cimrigaalibkii ummaddu ku jiraa ninkaas jamaacaddii baan uga warranayo uuna soo raaco jamaacaddii buu yimid markaa jamaacaddii oday nala socday iswaraysteen mid qaraabadiisay isgarteen ilaa soomaalidu waa iska wada ehel weeyaan hal qoys baan iska wada nahay markaasuu barigii dowladda maxaad ahaan jirto dee nin caynkaasoo agaasimo caynkaasoo raashiyaan wax ka soo barto wuxuu oda kaalay marba haddaad aqoon marka horeba qooyahan aad ahayd oo raashiya aad wax ka soo baratay oo dalkii markay dawladdu ay jirtay nin madaxa aad ahayd halkan hadda markaa timid maxaad ka shaqaysaa bal loo sheeg waxba kama shaqeeya halka shaqo la nooma dhiibanaye markii shaqo la noo dhiibi waayey aqal yarna waa lana siiyey xoogaha yaroo cayd oo dadka qaxootiga la siiyo raashinana waa lana siiyaa dawo yar dhakhtar yaroo kaar yaroo caymisoo dhakhtarradana isku daweynana waa lana siiyey markaan waxaan qabta aan waayey buu yidhi ayaan jaamacad iska galay buu yidhi waa imisa jirna aro imisa jir waa 56 jir markaasaan ku nidhi 56 jir haye maxaad barataa bal sheeg ila marka horeba nin oqoon laadahayde wuxuu yidhi xidhiidhka dowladaha dariska ka dhexeeyaan bartaa buu yidhi
labada wadan ee dariska ah ee xiriirka ka dhaxeeyaya markaas lagu yiri xiriirka adiga iyo ilaahay niga dhaxeeya waa sidee baa lagu yiri wallahi miskiinti ahaddi baan imaaday wada hadda iyo wala hadda ila wadaga hadda la fadhiya moqta iyo weekend ga sabtidii hadda markaas lagu yiri hadaan adoo shan iyo lixdan jira imisa cimrigaaga ku hadha ma garan kartaa ma garan karo waxaad rajo ka qabtaa waddanka intuu nabad noqdo adoo aqoontan biirsaday inaad ku noqoto soomaahin haa ma laga yaabaa inaad gaadha ma laga yaaba allahu aclam buu waxaa la yidhi xidhiirka ilaahay adiga niga dhexeeya haddana waa sidee aad buu u liitaa bu xidhiirka xidhiirkaas oo salaadahaygiibaaba iska abuu yihi maartaana galabgalab maraan tukado maraan daayo maraan tukado maraan daayo waxaa la xidhiirka haddaba adiga iyo ilaahay niga dhexeeya profesarada jaamacaddan inii dhiga ma yaqaanaan ma yaqaanaan buu iyaku waxaa la yidhi haddaad adiguna xidhiirka aanad baranin ilaahay adiga niga dhexeeya profesarada jaamacadda kuu dhigana xidhiirka bini aadanka iyo ilaahay ka dhexeeya haddaynan aqoonin waxba ma taqaanaan zero baa tiin baa lagu yidhi madaxuu qabsaday ninkii waan hoynay gurigiisii baan ku celinay subaxdii dambuu nagu soo qallaa wuxuu ihi hadalkii aad shalay galabtii itiraadeen waan ka seexan waayay buu xalay toobe toban maalmood baan raacay ay alaabta ii qaaday jamaacaddii buu soo raacay waxaa ka wadaa xidhiirka innakiyo ilaahay naga dhexeeya hadduunan meesha jirin waxaaliya waxaad aqoon leedahay waxaad baranayso iyo waxaad dhaqaale aad haysata iyo waxaad darajadi iyo awood aad leedahay waxba kama jiraan ugu waxa ilaahay bini aadanka ku sharfaa ee bini aadanka ilaahay ku qiimeeya ee bini aadanka ilaahay ku jeclaadaa ee bini aadanku bini aadanka kale ay ku jeclaadaan waa ilaahay cabsidiisa iyo dabeecadda wanaagsan waa labada nebi maxamed markii la weydiiyey la yidhi camalka ugu badan ee dadku jannada ku galaan noo sheeg wuxuu yidhi taqwa allaahi wa xusnu lkhuluq baa nebigu yidhi camalka ugu badan ee dadku jannada gelideeda ay ku mutaystaan waa alla ka cabsiga iyo dabeecadda wanaagsan camalka ugu badan ee dadka ugu badan naarta ay ku galaan buu nebigu yidhi waa carabka iyo cawrada buu rasuulku yidhi ikhwaani walaalayaal dhalinyaraa tihiin awlaadaydii baad la daatihiin waqti fiicanna waad haysataa waxbarashadana ku dadaala laakiin diinteenna ha ku dadaalna camal ku dhaqankeega diinteenna barashadeedana ha ku dadaalno adoo maad cilmalmaadigii dhiganaya cilma sharcigana baro adoo cilmalmaadiga dhiganaya qur-aanka ilaahayna xafid waliba cilmalmaadiga maanta dadku ay dhiganayaan waxa uu dadka ka dhaadhicinayaa wax walba waa naatiir wax walba waad fahmaysaa manu malayn wax walba waa natural abiici xanuunkan imika adduunka yimiday baa lagu odhan waa abiici duufaan baa yimiday waa abiici dhul baa gariiray waa abiici saasay ku odhanayaan gaaladu laakiin abiici maaha qur-aanku waxa uu leeyahay wax abiiciya ma jiree allaahu khaaliqu kulli shay shay walba ayaa abuuray ilaahay baa abuuray waa cilmigan maadiga ee maanta dadkeennu ay dhiganayaan meelaha qur-aanka uu ku khilaafsan yahayba kama tahay cunwaankaasaa nin soo qaadanaya laakiin barashadiisa ma inkireenno iska marta laakiin ha yaqiinsanaan kalsoonidaadu ilaahay ahaato maalik binu diinaar abu cabdallah ayaa habeen habeenada ka mid a waxaa lagu yidhi manaam baa lagu yidhi manaam kaco masaajidka inaan dhallinyaraa ku dhex jiro saddex maalmood cunto aanan cunine qaadoo cuntada u gee baa lagu yidhi waa manaam u kacay markaa sheekhii kolkii witridii tukaday buu cunto soo diyaariyey masjiidkii buu yimiday wuxuu u yimiday nin yaroo shaaba oo qaa'im billeyl habeenkii sidaa u taagan oo qur-aanka ilaahay akhrisanaya markaasuu u keenay cuntadii markay wada cunteeyeen ayuu ku yidhi aqalkaygu ma fogo laabkan markaad ka soo laabto laabka kale ka weeyaane igu kaalay buu yidhi markaad cunto u baahato yarkii yara u xanaaqay sheekh buu ka yidhi hore maad ii taqaanay buu yidhi may anu maan ku aqaanay maya anu intoon ku yimida baahideeda ma kuu sheegtay maya xalay adiga oo jiifa kii amarka kugu siiyey inaad kacdood ii soo adeegto cunto aad ii keento kaa baryadiisa intoon dhaafo adiga maan ku yimaadaa buu ka yidhi anu meel baan aqaanaa weeyaan meeshay wax caalamka meesha laga maamulo ayaan cilaaqo la leehay weeyaan
adi baahideeda ku imani maayo kuna sheegani maayo baahideeda ilaahay baan u sheegtaa buu kuri ilaahay wa ke wa ka xalay adoo aad war iga qabin saqda dhaxa amarka kugu siiyay inaad kacdo oo dii keeto cuntada ka un baan bariyaa cid kale ma bariyo buu dhanigu horumarku waa kaas dhalinyarada inay horumarto ma doonaysaa intay maanta dhalinyarada inay ilaahay ku xidhan tahay horumar waa taas waxaan nigu nafteedana aan ugu nasteexaynaya innagana nigu nasteexaynaya ilaahay ka cabsan insha allah dhahda insha allah dhahda noloshaada adduunyada inay hagaagto aakhiradana ku hagaagto waxa sees u ah waa la ka cabsan alla ka cabsi haddaad leedahay oqoonta aad baranayso baraka yeelan cimrigaagu baraku yeelan shaqadaad ka shaqaysa baraka yeelan waayo qofku ammaano inuu yeesho ma dibloomkaa keenay mise iimaankaa keenay bal ii sheeg ima fahmin hadalka yoonu malayn qofku inuu noqdo run sheege ma dibloom baa loo soo qaataa oo jaamacad baa looga soo baxaa mise inuu qofku run sheege inuu noqdo iimaan buu baahan yahay la ka cabsa bal ii qorab inuu qofku noqdo baarul waalidayn baarul waalidayn qof labadiisa waalid baari waa inuu noqdona ma jaamacad baa loo soo bartaa mise iimaan yaa la ka cabsa u baahan tahay amaano qofku inuu yeesho amaano qof la aamino inuu noqdo ma dibloom bay u baahan tahay wuu odhan karaa qofku dibloom waxaan la soo qaatay anigoo laysoo siiyey inaan ahay ninka qaaradda afrika ugu aaminsan ugu ammaano fiican ma jira car ma jirtaa jaamacad intoon la galo kii beenaalihii rusheega ka soo saaraysa kii dabeecadda xunaa dabeecad wanaagsana ka dhigaysa kii mujrimkii wanaag mid wanaagsan ka yeelaysa kii labada waalid ku xumaa mid labada waalid u fiican ka yeelaysa ma jirtaa ma jirto jaamacaddaas way jirtaa jaamacaddaas waa jaamacadda waa masaajidda waa barashada diinteen waa iimaanka waa dacwadoo laga shaqeeyo waa iimaankoo la dhiso weeyaa waa masaajidoo la camiro waa qur-aankoo la barto waa akhlaaqdii nebigeena calayhi salaatu wasalaam oo culimmada la weydiiyo laga barto taasaa qofka bini aadamka hagaajinaysa marka diintaa ku hagaajinaysa ugu diin xafiis nin ganacsada uu leeyahay iyan maalin galay waa ziyaartay asalaamu calaykum halkan waxaa hortaalla kameraa baa ku riban xafiiso dha ku rakiban kamera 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 marka halkan uu ka shaashad baa hortaallo uu ka daawanayaa xafiis walba intuu qof ee soo galaysa iyo qofka xafiis kaa fadhiyey wuxuu ku mashquulsan yahay gabdhaa ku jira markaasaan ku yidhi war maxaad baalkan maxaad u dhigatay baan ku yidhi wuxuu ihi dadkaasi ma ad arkaysaa haa ilaahay ka baqi maayaana kamaraaga ka baqan buu maxay ka baqayaa shaqadana way khaa'imi jireen wayna idhici jireen buu yidhi laakiin kamaraaga markaa sameeyey waa ka nabadgelay buu tuugadii way yaraatay buu yidhi markaad dhooftidna moobeelkan kala socdaa buu yidhi GPS baa igu samaysano halkana kala socdaa buu macnaha ninkaasi waxa uu leeyahay lisaanulxaalkiisu dadka aniga ii shaqeeya oo dhan waa wada tuug haddaan kameraaga dul dhigin ma aaminaayo way wada dhacayaan soo sadaa ma saasuu lisaanulxaalkiisu dhigayaa haddana maalin kale ku isaga la shaqeeyo muddo la shaqayn jiray ayaa la waraysto lagu yidhi war ninkaa baryo badan baad la shaqaysaaye lacag muxuu ku siiyaa wallaahi dhowr boqol dollar buu isiiyaa damanii biiriya markaasuu yidhi maalintii aan shaqada lay qoray waa sideed sano ka hor lacagtuu iigu bilaabay buu ilaa iminka isiiyaa ninka shaqaalihiisa ugu shaqo fiican ila soo shaqeeyayna waan ahay bil kastana wuxuu igu yidhahdaa waan kuu biirin waan kuu biirin addoonkaasi cid ka been badanoo waddanka ku nool ma jirta buu isagii ayaka waxuu ka aaminsan yahay inay yihiin tuug iyakiina waxay leeyihiin he beenalowga waddanka ugu been badan waa isaga isagu waxaa laga yaabaa dibloom uu leeyahay masar aan yadee waa nin jaamacada ka soo baxay waxa u shaqeeyo dhana jaamacaday ka soo baxeen laakiin laysma aaminsana maanta qofka in la aamino ammaano yeesho waxaa keenaya waa laka cabsiga maxaa keenaya idan waa inaad fahamtaa
إيمانك يا الله كعب سقي الدينتو وح علماء يا ولد كوك هو من ماها ووح مجتمع ودا كورن نبها هي ما تود ذكر وعنو بان نن إنجنيير إلهي كعب بقايا نن دكتور إلهي كعب بقايا نن بروفيسور إلهي كعب بقايا نن وزير إلهي كعب بقايا نن مدحوين إلهي كعب بقايا نن تاجر إلهي كعب بقايا نن فقير إلهي كعب بقايا نن دليرو إلهي كعب بقايا هوين إلهي كعب بقايا علماء إلهي كعب بقايسا هداي أمد إلهي كعب بقدو أفضل بحق سوهلي أوجادا نلاش روينو معنا إن شاء الله هذا إنا إلهي دينتي سي إيمانك إنا برنا وديار منا فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم قرآن قال إلهي كشيغو وحال شيغيا إن إيمانك الله برتا وواجب على كل مسلم إن ذاتك إيمانك الله برا وعلمك قرآنك الله برا وحديثك النبي الله برا ويقينك الله برا وعقيدة ذاتك الله قدسا وهلك النبي محمد رسالة وكبل أبسا